asxaabta habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan walaa wallahi ciidamadaas laba hay sagaraya qay arcaawo canala curatay ugu dambeyntii aan dhala cawada waa curatay wallahi ciidamadaas laba hay sagaraya ka war waxna qaya ka war manchester wariyaha ilma yaro ka selbrisa wadi kugu badin jiray old trafford macdu waxna qaysan wallahi caawo canala waa curatay arsenal oo ugu dambeyntii ku soo adkaatay old trafford lambar 14 ayaa afjaray in kaarta 14 sano ee Arsenal ku soo baday halkaayo caawo qosol gariirka haysta Arsenal say u qosolayaan caawo waxay bal naga tagaan reer faaray waxay nagu dhibeen Arsenal Old Trafford kuma inu badin inagu dhibeen bay leeyin laakin Manchester caawo aan oo yaal dadkii xiraba haysto caawo wixii meesha ka dhacay. ciimaamadaas aan u cabado ma haysan karo Manchester baan soo sugeynayo ciimaamadaas aan ugu ma haysan karo caawo Arsenal waa ciimaamadatay Alla ilaahay u Arsenal caawadaas ay u dabaaldegayaan runtii waasa waxa wareereysay bariyahan dhan baan war idin kula daalay isbuuc dhan baan dadka dhigdhigooda kicinayay erayaasha wadagsan waxa ka mid ahaa war dhiga saliinka maalid kaga miiray Arsenal war faca ka har waa hadar hatta waxaan iri canugii 2006 markii ugu dambeysay sanad ku soo badisan canugii la dhalay yaa ayaa caawo intuu weynaaday ciyaartan daawanaya gursaday in kaafta misha sanay u socon lagdaan caawaha ku soo badin lahayn marada ka dhicilad arsa caawa hal gol bay ku badisay qaybtoodii oo la sidaaf wayay yabar yabar ayaa qaybta labaad darbaja saaba yimaaday oo ninkii bugba ayaa laaday Belrino Aubameyang ayaa dhaliyay goolka wuxuu yiri aniga baa lambar 14 wataa lambar 14 baana soo afjari kara in kaarta 14 sano oo ay Arsenal ku soo badin Premier League dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester gurigooda ee Old Trafford Premier League runtii Arsenal umadooda ma haysan karo walaa Arteta ilma rag spirit buu keenay runtii Arsenal ka dhigayo albaarti waa ciyaaray walaba Arsenal caawa waliba ciyaartii ka soo Arsenal caawa si ragrimo buu ciyaaray midda kale waxa Manchester iska ciyaar buu leeyahay rabto marbay ciyaartu markay sagaash ku dhawayd Manchester kubad waxay haysatay 800 iyo maraysay haysay kubad ciyaarida way haysay halka Arsenal maraysay 13 ay maray ma haysatay kubadoo waxay tiri iska haysbuna dad rabtaan war anaga kubad ku daalay kubad u dheeleeyo kubad ku raaxaysa kubad wax tarayso anaga kubad ku soo daala gul gaar wayni war faran gabeena san caawo badin way yiraahdeen runtii waa laga badi Manchester isku cunayaan ka war sidaas waxa la arkay ninkii maad soo xataa ama biyoor ciyaartu ugu sare dhahay war naga hor ciyaartu waqtiga lagu socday way ka dhibinayaan ka war in ma Arsenal ka baso ka dhibinayaan ka war idinka xeerka soo gaarsii kuwan war yaa idinku maxaa ku xalaaqaysaan Crystal Palace gurigii ku garaacdo markaas ba diiday saarsan inay gaadkaato ya Crystal Palace ya gurigii inta soo galan idin ka badinaya oo markaas baad leedihiin xalaaqaysan walaa caawasa canala curatay arcawada canala curatay arcawada cidii marad way ciisteen ugu dambeyntii Arsenal 14 sano kadib bay halka ku soo badiyaan waxa ugu dambeysay 2006 in halka ku soo badiyaan Old Trafford marka laga hadlay ciyaaraha Premier League in kaarta 14 sano caawo maraysay hadii in kaartan caawo ay Arsenal ku soo lahayd sanad dambe in kaarta 15 sano jiray noqon lahayd mar dhacbayna noqon lahayd Arsenal runtii Arsenal markii ugu dambeysay gool ku dhaliyay wuxuu ahaa garoonka Adebayor buu ahaa Emmanuel Adebayor ayaa garoonkaas gool ku dhaliyay kubada Fabregas ayaa ka dhaafay Cristiano Ronaldo lagu dhaliyay weeyeen yaa lagu dhaliyay kubada Fabregas intuu ka dhaafay Cristiano Ronaldo ayuu Adebayor si Adebayor baa gool ku maalintii dhaliyay ragii Fabregas asan ciyaaray yaa ma taqaan guush gaar Arsenal Arsenal ma jeedo ka badi leemana gool ku jiray Ebo ayaa ciyaaray Dijura ciyaaray Kolatura ciyaaray William Galasa ciyaaray Rosuski baa ciyaaray Lundberg baa ciyaaray Gilbert Silva ciyaaray Fabregas baa ciyaaray oo Bruno dafay xataa caawiyay hal baa ciyaaray Adebayor dhali goolka ciyaaray maalin kariga Arsenal waqti u badi ragasi ahaayeen tan iyo markaas Arsenal lagu leeyahay hadda way badi way saaca ugu dambeeyay way badiyaan runtii Arsenal habeen bay qaadatay qurux badan bay ku jirtaa aad baa loo dabaldegaya lambar 14 ayay aniga ay kaartu afjaray caawa lambar 14 wuxuu yiri caawa aniga ayaa in kaartu afjarayo runtii isaga baana caawa soo afjaray in kaarta Arsenal ka haysatay waqti dheer kuwa ka Manchester United soo afjaray runtii waxa lagu leeyahay Arsenal caawa habeenka ay ku jirto waa habeen weyn oo taariikhi ah weeyaan runtii waxa la leeyahay Arsenal waa guushii ugu horeysay ay Arsenal banaan ku soo gaaraysay Premier League tan iyo January 2015 Arteta kuwan wuxuu ka dhigay rag buu ka dhigay rag buu ka soo saaray yaa rag buu ka soo saaray Arsenal nin kale Arteta wuxuu ka dhigay wiilal dagaalamayo badinaya war intay iska dhaaf Arsenal Old Trafford ku soo badisteen muddo 14 sano kadib hata Arsenal waxa laga waayay inay baxaan oo in ay koox weyn guud ku soo garaacaan waa laga waayay Arsenal muddo tan iyo 2015 caaw Arsenal markii ugu horeysay bay ahayd in Arsenal ku soo badiso banaanka oo hashac la dhaho oo ay koox weyn guud ku soo garaacdo runtii asaba wax kale yeen midda kale ma yarad xil ciyaareedka wali gurigooda gur kuma gaarin runtii labada koox oo guriga ku ciyaaray labada koox inkaar baa ka haystay Old Trafford maayisa ku dheedo guriga iska leh xataa gurigooda ku badilaayeen waxa uu leeyahay Manchester xil ciyaareedka wali gurigooda ay ku badilaayeen.
مرضا كنا عيسو مركا رونتي أرسنال هبي قاسم يقول ترتا رونتي معارض كعو حتى وحيد التاجرين أرسنال وحيد التاجرين معارض يقول لك جلسيو غير ليفربول يو غير كوحا كاليسيتي يو غير سوتر هم يقول لك يا رجال فانا التاجر كل كله يقاس يعونه لانكريه وريا هبري فرناند ما يصير سوكيشن غير أرسنال بري بودد بيلا صباح يان يا قلي أفريقيا يا قاني يا بودد بيلا صباح غير أرسنال وإيرادين إن مانشستر إيرادين يان أو كوا فرتو مثلا بيجر عمل عد عو وين كاربعين رونتي وين كاربعينه بيرك أباميون وعيارتوك اللي بعد تاريخ الأرسنال اللي بعد عيارتوك حيقى أول ترافض مينود جول كغسر لليا تاني إيمول أدي بايور أو سيدان السمييي اللي باكل اللي عدي لوك سيد السمييي بي هدو أسرع عيارتوك يقول كاللي يوني كان واني كالو سيد السمييي ولي بعد أرسنال اللي حدي يجارو قدن بيي أو أي مانشستر قريو دي كسو قراعي أفرتني اللي بعد عيارت أي بوقاتي مانشستر أول ترافض أي بوق أرسنال أول ترافض أي بوقاتي أرسنال اللي عيارو يكسو بدسي اللي عدس عيارت أرسنال مركز أرسنال يكسو بديني سي هل إبر هل إبر هل إبر هل إبر هل إبر سيدات إيشانتي نيكولاس باقول قولي كوبا ديان ساقاشنكي لمبر باقول قولي كوبا ديان ساقاش ديدي أوف ماريس باقول قولي كوبا ديان لاوك اللوادي ولفت باقول قولي كوبا ديان لاوك لحدي أدباير باقول قولي كوبا ديان نوفمبر لاوك لاتكي أبو ميون باقول قولي كوبا ديان لحدي عيال قد باقرسة كسو بديس أول ترافود هل قول بس لكسو بديني سمعنا هل كو إله دون نغاك يانو الحمد لله ويدها يان أوك هل كسو بديني يان رونتي لمبر أفر يتوان بانا عاول لغو ماد علينيا إن كارت أفر يتوان كسانو يوسكو جبيا شانسارو iyo sagaal bilood bay tahay arsenal intii sugeysa in arsenal ay ku soo badiso kulan weyn koron koox kale oo weyn inuu ku soo badiso yaani big six ka lixda sare in arsenal gurud ugu soo badiso waa waxaanu dhicin tan iyo muddo 5 sano iyo 9 bilood laakiin arsenal jirbu way maadayo arsenal wuxuu ka dhigay koox badin karto ciyaaraha weyn ee guleysan karta wali Paul Pogba ayaa tan penalty uu keenaya waxa uu leeyahay waarigoodii saddexaad premier league uu keenaya Pogba intu wal gaana soo jir kooxda tobar uu yahay waa ciyaartu uu rigoor kariis badan manchester wariga qalow qalowga ah ee aad u maleeyso sinki dheera warikan iska ilaaliya meesha rigoor waxta bisdhaa iyo dugu soo kordhacayaa midkan qalow qalowga waa ninka uu rigoor kariis badan manchester saddex bilanta ay ku keenay intu wal gaana kooxda jooga tobar uu yahay waa ninka ugu badan mid kale manchester ceeb cali bahista gurigeed ku badilaayeen waxa uu leeyahay magnaad xil ciyaareedkan 4000 gurigeed ku ciyaartay ya waxa uu leeyahay xil ciyaareedkan 2020 ugu leedkow hal libcood bisii gurigeed ku heshay حلك العيارات كي لو كن شنتي لو تمزد عدينا أي حل كان أي كويستين شن عود كويستين رنتي مركا رنتي يعني عيب عليك باكو هيستو كوحدا غورغو دو مركا عاو ارسنال عمام ديدو والا هيسا كريم او يغو يقولي سرونتي مركا ارسنال وحال لايحا مباليو عاو وا انكار بحدين هدي كره عيب تاو ايدي كودير الله هيد مرا نعان ويدي كودير الله ها وحو ويان الله محان ايدي قوابي ورا ديك وايدي كعي كورا والا ديك وايدي كعي قدام بيتي يا ديك وايدي كعي قدام بيتي Arsenal laba kun boqol toban iyo afar maalmood ka horba ugu dambeysay inay garow weyn ku soo badiyaan caawar ugu dambeyntii anala curatayo garow weyn ku soo badisay yani kooxa weyn gurigooda ku soo garacday Arsenal runtii habeen bay u tahay runtii Arsenal caawar umadeedu lama haysan karo Arsenal caawa waxa weeyar Manchester iska dhuntaa magaalka yaalada ku arkin Arsenal oo ka badisaya wariyaha Brighton ku soo bixin ya boqol games ayuu caawa ciyaaray ninkii Ole Gunnar Solskjaer ah laakiin kulankiisii boqolaad caawa Arsenal baba rekordkii afjartay oo waxa weeyaan Arsenal baba oo yani ilaashatay marada cishatay oo yani rekordkii soo afjartay caawa ole caawa madax baa xanuunaya marka runtii caawa Arsenal Muhammadiid lama haysa karo runtii waan xusaya magacaas maxay waa la inkaar baxay nimana 14 sano foolanay caawada waa dhaleen waa caawada waa cibamateen caawada wax weeyaan waa madax degsadeen caawada wax weeyaan habeen bay u tahay Arsenal oo wax weeyaan Arsenal dowladda u dhalatay caawa marka Soomaali waxay war dowladda u dhalatay caawarsa dowladda u dhalatay aan dhalaa urtan waa liiraadayo caawa cidi aan la urtay waa caawa iyo ciyaari waa nagay taasaabayo caawa aan wuxuu imaamada Arsenal ma haysa karo aan waa iska turay caawa imaamadaas runtii caawarsa madaxa u dagan reer Manchester wariyaha waa waqti waa iska kala saxda magaalka aan idinku arkin caawa xataa hadii ay soo soo bixina hadii kale wax weeyaan nimankan waa idin diriyaan biriyo in kaasi 14 sano waa la soo afjarayo nabad gelyo saxaabay